وفتي وهجامين أي مدحون حجان كسمال لأن عبد الرحمن سيلعي أي واحد صبح نمضي هرساك أي سعد على سفر شقايكوي ما دين مجال ده بور ما يحرن تقبل كأوضل وفتي جني أي واحد ست وسوت جن دولة ده وس مجال ده بور ما وحنا يهول كدولة ده وس مجال ده بور ما كذا قيب جلان كلام بلادنا وكساب سنا سيد ليس كذا حقوق رئيسن لها مشروع ما ملدا درجنتا يلقو هرمري مجالوين كلاوي قنا جي بي ال جي وحنا كلان كني جوب جوجا ها مامل كهر قبل يهر دقمو وحنا قهرين بهال كاسي كهاد لا يحقيها دولة ده وس مجال ده بورما حسن يوسف ريراش ماير كمجال ده بورما سلبان حسن حدي يا سيدو كلا برصاف كقبل كأود العبد الرحمن أحمد علي وحنا يكده واجيان هوش كله الله صعدة عام شارع ده كل مشاريع ذا وربحين تي ذا وأنا الأركي دونا كنا يذا فيديو يصوري دونا يذا ميل والبون جين دونا مدحونا هاي يوفتي سبع وحلينا كسرو مجال البورما وحلينا هوش هذا سعطة حقبت هي إن شاء الله وهذا كي دونا هدي أنا ونبض قبنا شو يقولون ونعكسي هاي وفتي جنلا وبريستي أو أي ساعك كسر جين هول كدولة هوسية جوا وصعدة حول قال كي إن لجو قيمين يجي وحقبت كدولة هوسية أما جي بي إل جي kaaso gobolada bariga lagu horeeyay runtii ee anaga jaaris baabay noo haydo waanu ka sii tabaabashaysanay runtii madaxweyne jaaris ka waanu kugu mahadnaqayna wax isleena jaaris baabay leen siyaasad haday wax naga qabiyoobaan de waxa anagu siyaalnay marka waan soo dhaweyn wax qabadka dhacayna wixii aan joognayna waan deesheegi doonaa waan isul jaagi doonaa wixii imika la furayayna dalka aan lagu qabtay ba contractor iski lagu siiyay oo ay ku gala guuleysteen halka contractor ba ku guuleystay labadii jid haye yaabe iyo jidkii kale farxad tan go joog baan ka ahayn ku hore dhamaadayna waan joognay intaas kadib waxa geestooda hadalka iska daba qaatay xubnihii wasiirada ah ee goobta ku sugnaa waxaan ay tilmaameen waxaad wada fidinayso iyo boorma agaarkeeda iyo dhulkeeda wuxuu ku sugan yahay waa looga sida aad kuraasta u sameeyayso ee hadee beed kale ahay JBLC ga wuxuu u beerinayso waxaan kugu la talin lahaa in badanna waa kugula xashaqay oo waa kugula faqay boor ma u adkaysan mayso inay balaan la aato sidee socotana waa ogtiin in arriga haddii isagana la jiro mar kuna ma kala maarmo oo isku wada xidhan yahay laakiin waxaan oran lahayn marka wax la qorsheynayo qorsheynu inuu noqdo uu qorshe meelaha ugu liita adeega ama ha noqoto gaaridiisa ama ha noqoto fidintiisa ama ha noqoto markii hore sidoo la aasaasay inay noqoto sida loo kala ay deegaanadu u kala baahi badan yihiin aanu kulkan wasaaradda waxbarashada ahay ee magaalkan shan mashruuc shan iskuul alaaba loo sameeyay shan dhowr iyo boqol iyo soddon shaqaale hoosaadna mushaar baa laga siiyaa dowladda hoose ugu dambeyntii waxay isaguna goobtaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyey madaxweyne xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan saylici oo dowladda hoose waxaa lagu tababaray cilmiga inay iska garab dhigaan maahina waa in sidooda looga shaqeeyo waxaan qabaa laba su'aalood halkani waxa laga weydiiyey dowladda hoose in iska yar garab martay oo waxay muuqanaysaa wax leeyahay qof ma ku warkiisu cad yahay ama arrinta sideeda loogu dhaqmay jawaabtu si yar cad baa u baxdaa iminkasa si yar oo yar lah waan u malaynayaa iyo waan u fatuudayaa ayay noqotay guddoomiye saleebaanow kama shaqaynayso procurement dowladda lacagtaad bixinaysa waa lacagtii hantida dadkan lahaayeen kama shaqaynayso cidda iska yarsiiso kama shaqaynayso waana sida banaanka loo dhigay ee mashruuca kale loo bixinayo wixii hantida dawladda hoosana waa inay martaa mashruuca procurement waa inay martaa waxa badan baa ka khaldan waxaan qabaa farasi cadaad fuushay maalintii wax lagu wareejinayo halka waxaan raacayaa wasiirka aad buu gaabinayaa faraskaagi wuu soo gaabinayaa sida uu wasiirku xun ku sheegayna xisaabtan cad baa soo socda xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda haddii la yidhiyaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhaahdeen waa iska jooga raggu maaha macnaheedu inay xisaabtana la xisaabtamin maayarada dhammaantood waa la xisaabtamaya hadduu joogo eregaabo iyo hadduu boorama joogo waa lala xisaabtamaya waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu haya waa hanti umadeed hanti isagu iska leeyahay maaha hanti saaxiibadii keeneen maaha waa hanti umadeed waa lagu xisaabtamayaa guntii iyo gabagabadii waftigani ballaadhan uu horkacayay madaxweyne xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan saylici waxay kormeero kala duwan ay ku soo mareen goobo caafimaad
waxaan ay dhagax dhig ay ku sameeyeen wadooyin cusub oo la dhisi doono sanada soo socota. Allahu Akbar. Sidoo kale waxay xariga ka jareen wada cusub oo laamiya oo laga hirgeliyay bartamaha magaalada Boorama. Wuxuu ka mid yahay jidkan maanta uu noogu duceeyay waxa ay ka jareen waa jidkii Hadi Road aan ugu tala galnay wax qabadkee ka mid ahaa sanadkan gudihiisa. Wa Imran Hussein Aadan, wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.